horta dad badan jaar jiga way sameeyeen oo cadaan ah ee India anigana waxaan rabaa rekordkaas oo kale inaan dhigo si taariikhda lagu qoro wixii saaxiibtinimaha markaa ka soo tagno marnaba saaxiib laguma noqon karo walaalka oo qalad ku jira oo sidaad ugu sheegtidna aad weysay oo aan ka ahayn inaad sidaan oo kale ugu gudbisay baba jay waxa uu soo duubay muuqaal uu dabcan ugu talagalay inuu jaalanji la galo ilaahay iyo malaa'igtiisa baba jay qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo adduunka jooga nuucu raba ha noqdo xitaa xayawaanka iyo wax kastaba ilaahay geeri ugu xugman yihin laakiin qof kasta markii tiisa ay dhammaato ayuu dhimanayaa godkaasna uu galayaa godkaas ama diidayaa ama hadda baraanka ahaan u aadayaa waa unkii ku sugan oo si saxa lagu geeyey adigoo aysan kaamirana kula soconin hadhowna dhalinyaro ku soo bixiso oo carada kaa faagta aadan heli doonin camalkaagana aad la geli doontid waxaase aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaa ilaahay subxaanahu watacaala mid ka mid a waxyaabaha uu muslimiintiisa iyo addoommadiisa u gaar yeelay ee laakiin gaaladu aysan inta badan aaminsanayn laakiin islaamku uu aaminsan yahay inaad adigu inta soo banbaxday adoo muslim ah uga dayatid nin youtuber kale oo ajnabi oo gaala oo aad dhahdid bal qabriga iyo sida gudihiisa uu yahay nolosha ka jirtaan soo arkayaa ceeb iyo fadeexay kugu tahay halkaas saameynta kaa gashayna nin raga saameyn ee ka gasha maaha muslim saameyn ee ka gasha maaha adoo bulsho badan oo weliba dad da'yara ay u badan yahay ay ku daawanayso oo dad badan haldoor u ahna qalad ay kugu tahay arrintan oo kale baba jay shalay waxaa kaa dhacay qalad soomaalidu way aragtay dadna way kugu dhaliileen dadna way kuu garaabeen waxaa ka mid ahaa dadkii kuu garaabaya aadanaad ah inuu qalad kaa dhacday malaha maalmo ka horeysaad sidoo kale qaadaada kaa dhacaya iyadun oo tiro badan waa lagaaga garaabay waa soo laabanaysay adigoo ilmaynaya oo dhahaya raali gelinaan bixi maanta adigoo og consequensiga caqabadda ka dhalan kartaa ayaa ficilkan ku dhaqaaqay adigoo og waaqiciga jiraad ku dhaqaaqay adigoo og faa'iido weyn aysan kaasoo gelinaa ku dhaqaaqay youtube-ka video uu soo geliyay baba jay kharashka uga baxay fariinta uu diray xumaanteeda iyo feedbacka usoo laabtay oo ah daawashada iskuma dhigma 11,000 ilaa 12,000 oo qofoodaad daawatay youtube-kiisa muuqaalka dabcan isaga hadal heen inuu rabaa laga yaabaa popular oo hadda aada loo hadal hayaa facebook-ga dhinaca soomaalida top 10 kuu ku jiraa maxayse kuu taraysaa waxaan ta'kiidina waddanka dowladaa ka jirta dowlad soomaaliyeedaa ka jirta dowlad islaam oga nidaama u degsan wax kasta oo ku xadgudba nidaamkaas ilaahay uu na faray waxay leedahay in loo ciqaabo la qabto dowladda waxay la dagaalantaa musuqmaasuqa xaq waa in lala dagaalamo dowladda waxay la dagaalantaa daroogooyinka iyo waxyaaba maanka duuriya sax waaye wax kasta oo bulshada xumeeya ayay la dagaalantaa baba jay dowladda waxaan ku ta'kiidinaa in la qabto ninkan las question gareeyo la su-aalo bal wuxuu kala jeedo haddii uu gartiisa bal gar sax la imaan waayo gar saxma way jiraysa maxkamad aan ka hor aragno ninkaas oo la xukumaa gacan kasta oo sharci ah oo wax ka qaban kartaan ku ta'kiidaa in wax lagu qabto adeeroo dadkan habaadiyeen nin dhalinyaro ah oo wanaagsanaad saaxiibtinimada waxaan lagu saaxiibinaa jira baba jay nin saaxiibaana haddaad tahay walaal soomaaliyeed oo sharfanaad tahay laakiin ficilkan kaa dhacay ma aha sax qabrigaa nin youtuber sameeyey jaalanjiyaan kasoo fiiriyay annagoo ku daysanaa nolosha qabriga ka jirtaan soo arkaa ilaahayaan jaalanji garaynaa oo malaa'igtiisa malakul mowdka aad raadsanaysid walaalow asagoo socda asaa kuu imaanaa ama diiday maanta ama yeeshay ama ku jeestay ama booqatay qabriga asagoo socduu kuu imaanaa oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aaba la yidhi innaka maytun wainnoo maytun adig waa dhimanaya iyagun waa dhimanayaa oo nebigeenii baa dhintay adigana dhimashadu meel kaama jirto baba jayo cibro qaadashaa lahayd adduunka ilaahay nin wax ku tusaa tahay nin ilaahay adduunku wax ku tusaa tahay labadiisa lugood lixaadkiisii muhiimka ahaa ilaahay uu ka qabtay cibro qaadasho waayo walaalkeeyu wax nasteexa u baahan tahay wuxuu alla ku tusay inaad tahay addoon daciifa u baahan tahay garab istaag walaalkeeyu cibro qaadashaa mudan tahay adduunyadan waxaa lagugu tusay inaad ku waanantoodid waay inaa maanta awoodda ilaahay subxaana watacaala tijaabina dhahay inta baxdi kamera cc alaabtii oo la dhahay cobro noo qaadatay aad qabri dhex gashid maxay tahay faa'iidada kaasoo garaysa dad badan waxay isleeyihin ninkaa muxuu uga hadlaa ninka ninka amuu ku shidaa ma ku shidaayo nin saaxiibkii waayo walaalkii aan jeclaa waayo
walaalkii aan jeclahay sifo kale markaan awoodi waayo inaan ugu sheego aan islaan la weyno waxaa dantana qasbaysaa inaan sidaan ula hadalno waddankan dowladaa ka jirta baabajeeyo war waddankan waddan islaam waaye war dhaqamada qaar lagama ogola walaalow haddaa adiga bareerahaaga cadaysanaysid oo aad jidkale u socotid adiga yeelka umadaan sii fidnayn iskaga dhexbax meel kale ku samaysa aad meelahaaga kaleed soo samayso haddii kale walaalow umadaan fidnada iyo fadeexada iyo faaxishada iyo xumahan ka daa walaalkayga ka daa qabriga baahida kuu keenaysa inaad tagtid maxay taa aad ku soo jeesaysid war qabriga soo ma arki miyaa inta jeer ee qur-aanka looga hadlay iyo xaalka meeshaas ka jira yaa miyaadan ilaahay ka baqiyan war xitaa waxaa dhex gashay waxaa yaab leh xitaa waxaa dhex gashay geedkii dadkan gaalada ay dhex galaan ee meydkaa la dhex geliya ay dhahaan maaragtay qolofka boxka ah yaa anaga dad muslimaana waxaas ma dhex galno intuu ka keena horta kaas naftigiisa su-aal kala wallahi waddanka waa la joogaa day waddanka waa la buuxaa marka carada ha taabatay wixii la dhihi jiray waa ognahay qofka marka la aasaaba inay carada taabataa jirkiise hadda waa kan ninkii boxs uu soo gatay kaamiruu qaatay uu dhex galay walaalow meelaa lagu wataa warjoog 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 bal maxay faa'iido ku lahaane playstation miya ilaahay adi markaa hanta qalad gashid aad soo fadhiisanays maalin kasta ummaddan soomaaliyeed playstation miya addoonaa tahay waa qaldantay qaladkii khaladka weyn la sii aaday waa sii socotaa nin qur-aan saara u baahan tahay walaalkay aanu ninho walaalayaalo annagaa soomaaliya ninka aana u duceyno qur-aanna aan saarno hadduusaan caadi ku ahayn haddii kale dowladda soomaaliyeed ee sharafta badan ee waddanka joogta baaba in la qabto asagoo la dhibaateynaynin la qabto bal la wareysto waa mudan la dhowraday see rabtaa intees u socotaa intee rabtaa in la dhoo qasabwa waddanka nidaama u yaala nidaamkiisa lagu fuliyo haddii lagu helo wax uu isku difaacana u waayo maxkamadda inay xukunto oo la dhaho ninkaa intaas intaas oo ganaaxa lagu xukumo ugu yaraan saantala ma ah dada ugu sacabto maayo dhibka uguwe meeshu ka taagan waxaa waaye xumaanta leeba soomaali rabtaa waxaa lagu leeyahay hebel waa kala kacay muxuu ku kala kacay xumaan noocaas xumaanta haddaa ka degtidna adaaba cadow noqonaayaba cadow lagu arkaa ninka xumaanta ka digaa waxaa rabtiin ha loo arkee baabajee waxa aa ku kacday walaalkii waxlaal laga noqon kara maaha wax saaxiibka ku jecel uu ka aamusi kara ma ah runta kan kuu sheegaa saaxiibka ah kan kuu qosla maanta ee kuu qariyo ilaahayna waa kugu diray asagana saaxiib ma galo ogow ama aragtida kula aaminsa labadaas mid wa adaabta gudaha iyo waxa ka dhex dhacayan soo hubinaa mee kaa mare cirkaa roobka ogtahay walaalkay cirka aa roobka ogtahay waas arkay baashaan laag way ku sugaye ilaahay toobaqaad weydiiso maalmo barakaysana lagu jiraayo ilaahay gacmaha u taag kan soo laaba videogana bix ka bix videoga meesha